تنط بوصو كثمير تشوغا مركا واضح وعر ابو سونقا ابو فرسوي سونقا اي كسو مركا ارنتا سربي ارنتا سربي انا كور لا مركا اني ارنتا سوال بونبونيو ان واخا لاغا دغي متقانا ان ايتوبيا هي لا ودو او بلا بلا او واخا لاغا دغي حبلايا انت دتك وش شيخ حوي درنود مركا لاغا هادليو درنود ما درنود ويلغيت بوي دغنا حبشلو ويلغيت بوي دغري اه ولد موتش علم الفدرال كل موتش انا اقول لها هاي حرده وي دغري ام الحدود كلها كان ما هدا ها وين الكوغ هذيك وي توبيا كنا تقراي ولد موتش دون نوديو باش اللي راه هذا ورنير اريا ولد موتش هذاك في ورنير يقري لي ملاحي دقي وي حبشلو باش ولد دقنا هذاك في التريتو بدقناه ولد بوي دغري حريو بو والله اني حد كان محاكرك على الشباب وحتى داس عقدها سو جريت و بيان ما يما بو هذا ما يمان اي واحد واي بو ولا بو بنيه ورك متقنا واحد لغا دغيه متقنا ور واحد كجرا فيك فيك نيوز واحد غير بطي يوتوبيا يوتوبيا دات كون كوادر يا ونوع بدي قال يوتوبيا هذا يدو فرنك اسمو فركرت يوتوبيا تيدي تبعان لا يدي ما متقنا جبد يدو جبد كفريين هدي هلك سكافر تدر فول سكافر تنا ديميشن وي كش لاينسا سمو قلت هلك متقنا وا قبل سومال دغنت هي سومالي كفرين هي نمكي الراضي ربان واي فشانس بكي هليان مركا هولا فرم انتو بيلقى اغل يدي قبتها هل كان دقالس كمو فركرتو هدي هل كان دقالس كمو فركرتو كلنكو قعانت يدوك بحيا روحانتي كلنك هاد قول ايتوبيا هاد ايتوبيا فدرالكو واحا كلا يسوع الوطن لسادو حوية عاد السوايا ماشي ليرا هادو يا كلنك الصومالي هدي هل كان حدود الصومالي يا كلنك كفرتو فوضي دقال كدعو والله بلاد الله كلنك فريرا كبحيا حتى والله الشيء هذا لأن دور ديان كيو أضياش يذكر رجك تقولش ما حلي يري حلي هلك هذا فوضك سنسال يير لا صع إني تشيك بالعمر صفوضو بدك أنا كني قاعد فرعه كبحيو أو فرابش فراب ده نسوق جليان أو واحد كوري أردت كوي نانس أو واحد كوري هذا صومالي هذا حرق في كده حساية حدود داس دير أو دور كيلومترة نصوت شف صني أو هكذا لقي سوق جلي أو كان سيب ده لقوه ليه مركا والله الشيء ترى ده نوقع تي وياش يكلك دود كلك وعوش يفتح لي إني هرجع سكوتها تام بليه ماشى ده سكوتها تام بتيد وهكش الله ينسال عليه كلك أنا فرعه وكبحية مركا نيو تا سو تا كدو ليا نكاني ب يعني دم مش عيدا كم تجا وسوق عادي وماشى كياني وح كلاص بحصي وحصير وعيدا وح كبغين عيدا سديبيا الناس ديام وكبغ كلاص عري أم حرضي تكرار عيد بدن بس ديبيو ميلتري ها والله در قبل كم حارض اللي دق على ميت ما ضفانا ويس ودي ما انتو ويس دي بدر مقال بحردار ما انتو حلو ريجي عيدا كي تبعد ام حارض لو ريجي حقا تكري نلا وقص على ارما لفت جيدا او كلا قيب سنة قيب تنش ما هذا ارما ضل او الف لفت جيدا دق عليك وضع عيدا كي لود درابه ويس دي به هو بكي وجيا عيدا كي لود درابه هو بكي وجيا مرجع عيدا كان ماشي دور لفت جيدا كاني وعيدن متقانو سو اسك سفغيي يسيري ام خاريو بدن سو فغيي يسيري نوغا سامي جبايدا كو بيرانو ان اس دي بان ماركا وا كان سوال دبا وعيدن سو فغيي ماركا او ها قودا كو جريي شيسكي سفهامي دينا عبدا يي كودي بيشي جنوري سنه 2024 اي ودا كلين دولدها سومالي لان اي ايثيوبيا kaasi oo caalamka iyo gobolkaba ka abuuray hadal hayn xugan warkan wargeyska Bloomberg uu daabacay waxa uu sheegay in cadaadiska Ethiopia la saaray ee la kulmayso uu yahay mid lagu doonayo in lagu dajiyo ciisada gobolka ka taagan ee ka dhalatay heshiiskan isfahamka ee Somaliland iyo Ethiopia wada galeen waxa sidoo kale warka wargeyska Bloomberg uu daabacay oo raasoo xigtay wargeyska Addis Standard oo isna ka soo baxay Ethiopia lagu sheegay sidoo kale ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed kulankii uu la yeeshay toddobaadkii hore madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ugu muujiyay rabitaankiisa la xidhiidha inuu ka laabto heshiiska badda gaar ahaan noqdo badda ugu badan ee muranka dhaliyay si loo soo celiyaba warka lagu yiri xidhiidhkii Soomaaliya iyo Ethiopia waxaa sidoo kale warkan intaas lagu daray in madaxweynaha Kenya William Ruto uu sidoo kale wareysi u siiyay wargeyska Bloomberg bishii January ee sanadkan uu sheegay in dowladdiisu ay isku dayayso in Ethiopia ka dhaadhiciso inay tixgeliso xulashooyin kale oo ka baxsan dalabkeeda dekadda inkastoo aanu caddeyn madaxweyne Ruto waxa uu xulashooyinkaasi yihiin Ethiopia iyo Somaliland
ilaa hadda wax warkaba ay soo saaray warka laga baahiyo itibaaxaya in Itoobiya ay ka laabanayso qodobkii ugu muhiimsanaa heshiiska ee ahaa aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale ilaa hadda halka ay wax marayaan heshiiska isfahamka ee dhinaca badda ee 1 Januari ay wadagareen Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu dhigayay in Somaliland ay 20 kiilomitir oo ka mid ah xeebaheeda ay ka karayso Itoobiya si ay uga dhigato saldhig military. anu san doonay waan ka hadli karaa laakiin wixii la qoray ee dunida jirta reference baad siinaya wargeyskaasi waa wargeyska taageera Abiy Ahmed hadda dowladda federaalka Itoobiya jirta waxa la yiraahdaa Addis Ababa standard baa la yiraahaa waliba website buu soo dhigay linkiga website ka sii raaco soo akhriya waxyaabahan uu sheegayo dhanna waxyaabahii dunida markii intii u dambeysay ka soo baxay diblomaasiyadan iyo shirkada dhacay wadamada imikay shiniyo Soomaaliya waqtiga imikan la hadlayo Nabil Cali hadda dhageysta doonistayda jacaylkayga maaha badda Soomaaliya hawada iyo cirka waxa gacanta ku haya dowladda Turkiga Niyo maamulas hata Soomaaliya wax bil gabo wargelinayo soo xasse Sheikh Maxamed Xilmo maaha والله يبان بطل نبيل ولا الله حين ساكو شك ورقات لا قري وحا قرنين مجرتان ولا صو صاري تويتر بلا صو صاري articles كو قرارن article كيسو نحكو قرى بوتلان يو بطول كوتشرا يو صومال يو بطول كوتشرا نين كاس قري ورقات ما حيتانين إثوبيانا وحيانين بهار جبوتي بوتلان وحا محمد علي هات كتيت اكس واد علي كارتقف ورقات صو قري وحا كلان ساكو شك 4 days ago هاد يراي نوغو شيكي سيد محمد وحا وشيكي نين كوار qadan qore ilaaha inay Soomaali inay Ethiopia ka noqoto deal-keedii Somaliland waxaan waban ninka qore waxaan to extag wanin arado musawtak ma wargeyska ma baligeysta ma wargey baliga ka galayka maya Addis Ababa standard la yiraahdo inuu ka hadlana ma aha wax inagu jecel yahay warka dhanay imika Nabil Cali wey ana weyniga dadka dhageysiinaya beena ma ka sa beena imika Maxamed ayaa sheegay in cadaadis badan oo la saaray Itoobiya kadib ay ka fikirayso inay ka laabato aqoonsiga Soomaaliland oo ahaa qodob ku jiray heshiiska isfahamka ee dhinaca badda iyay kowdi bishii Januari ee sanadka 2022 kaasi oo caalamka iyo gobolkaba ka abuuray hadalayn xoogan warkan wargeyska Bloomberg uu daabacay waxa uu sheegay in cadaadiska Soomaaliya la kulmayso uu yahay mid lagu doonayo in lagu dajiyo ciisada gobolka taagan ee ka dhacay heshiiska si sodri yar sabab ka soo baxay laa roosab ka gaysoo waya eg dadka din dhageysanaya waa 212 qof useful soo dhow anagu kama hadlo doonisteeda Nabi Cali hadan doonisteeda ka hadlo de waxyaabo been iyo propaganda way di sheegi kara laakiin mar walba waxaan jecelahay shakhsiyadeeda waxaan soo baaray waxa dunida ka socda si ay u socdaan inaan sheego waxaas hadaynaan ka hadlayn Daniyo doon iska hadli karnaa imika Nabi Cali wuxuu oran karaa in anagu hadaan nahay sidan adduunka laga haysan gobolkayga oo gobolka ugu khayraad ka badan oo adduunka oo dhan anaga maamulna anaga duulna nugniyeer baan leenahay Itoobiyaan u qabsanay Soomaaliyaan u qabsanay Geeska Afrika adduunyadii oo dhan baan noo timiday waxa waan iska akhri karaa no waxaas loo baahna waa emotion baa la yiraahdaa emotion in social media la soo galo loo baahna social media markaad soo galeyso waa inaad wax soo akhrido social media isu wax weeyaan baraha bulshadu dad kala luqad duwan kala fikir duwan kala arki duwan ba soo gala waxaan isku leeyahay abuu soo dhaw waxaan isku leeyahay inaad noqoto waxa xaqiiqo
way way nabad calaw mahadsan tahay anigu halka qodobay ku soo gabagabinay iyo dulka iyo cirka iyo khayraadka Soomaaliya sida heshiisada caalamiga ah ee ka dhacaan Turkiga soo saaray kana masuula dowlad kale oo adduunka soo gali karta ma jirto Ethiopia oo deeyada teedi baabacdayo baabacday baadalkoogii nooda waniga wararkii Ethiopia di siinayay Tigreega ee saraakiish ugu sareeyay jabhada faana saraakiish ugu sareeyay iyo Eritrea Asmara shalay tolol lagu wada shiray waxaan la qorsheeyay waliba resource kan meelahan ka helo aniga idima sheegay waa warar hoose xitaa warbaahinta adduunka ma oga waxaad arki doontaan maalmaha soo socda Nabil Cali Majimba oo warramada oran doontaan iyadoo jidka isku xiray Ethiopia iyo Djibouti la xiray la gooyay ma baadha ma laga gooyin doonaa baadha ma taqaanaan meesha tahay baadha ma waxa weeye xadka u dhaxaya Djibouti iyo Eritrea ma wax laga gooyin karaa Ethiopia iyo inta u dhaxaysa idigu ma garan kartaan laakiin wararka aad aridii sheegana waa xaqiiqo weeye ragalu taasay duu ku baye abaankii bay nagu soo biiray waxaan ka soo dhaweynayaa abaa farsamo adduunkuna dee inaa arsidiisaba hawl buu ka sameeyay yahay marka hadiyan hadaan anoo inta yar aan hayo waxa weeyaan inba haysan tii ceelkeentii weeyeen aan inta yar aan hayo hadaan anoo idin la wadaago horta ninka Nabiil aad iyo aad ummada Soomaaliyeed inay follow gareyso oo salaamaya waxaan ka codsanayaa dadku inay follow gareeyaan waayo halkan marka la imanayo qofna wuxuu jecel yahay buu ka warramaa qofna wuxuu maqlay ama waxa uu og yahay buu ka warramaa ninkaasi wuxuu og yahay oo waliba waxa weeyaanay uu kuur galay oo waqti geliyay ayuu ka warramaa sidaasana adduunku dee loo baahan yahay inuu shaqeeyo waa ogtiino maxamed oo Ethiopia wiigan iyo wiigii horeba warbaahinta adduunka iyo taloo kalkay Ethiopia ba aad iyo aad xaaladeeda way uga deeranaysay laba dhinac ayaa dayradaasi haysataa oo mid waxa weeyaanay nabadgelyada gudaha iyo dagaalada sokeeye ee soo laba jibaarmaya ama waxa weeyaan soo xogaysanaya marba markii ka dambeysa midna waa arin u gaar ah kilalka Tigreega waa starvation ka ama gaajadan waxa weeye macluushan ka dilaabay ama si xogaysanayse haddaynu ku horeyno tan waxa weeye nabadgelyada iyo stability-ga Ethiopia lagaga dayrinayo warbaahinta adduunka waxa weeye BBC-du ay ka mid tahay ay ka mid tahay Al Jazeera teeda carabiga iyo teeda ingiliishka ay ka mid tahay waxa weeyaan Bloomberg.